السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا بدي داوض يا الملك استود نقد داوانا سامبا هل كان يواتي فيك عالم بقايا كالسان تي في حرنتي سامبا لدى هرقيسا كنا سود دواد اور وحيد الكا قديس يا دبدي سبن نقا سو غاري وركنا وحيد لسعود سيني سا اني قو نور خضر محمد قوضا بدا داوض يا الوركينا وقدور كرون لنا وحا كميدا badan 200 oo Soomaaliya ayaa ku xayiran deegaanada xadka ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya. Hay'adda Amud Foundation ayaa warbixin ka soo saartay duufaantii ku dhufatay xeebaha Soomaaliland. Magaalada Qardhana waxaa ka furmay shir nabadeed lagu nabadeysiinayo 2 beelood oo walaal ah. Qodobada daawadeed wararka caalamka aan idin ka haynana waxaa ka mid ah booliska Mareykanka ayaa xabsiga dhigay nin lagu eedeeyay inuu falal amni darro ka geystay waddankaasi Mareykanka. Intaasi daawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon imikii haatan faahfaahintooda.